محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضياش هذا قيمها إيا قدرينتا إيا شرفتا إنتا بمدنو كسرو لوادا ومركله إيا برنامج كيني حيصها إيا فايدة بدنا إيا شروع دا قاديدك إيا نبتقليد ودوينك وأضحضهن أوكله ستحانا أه وطوصة وغلح لدان تلفزيون كعالمي أه إيا قرن كسومالي لان حتى بدا وضيال ما وضيال هدي أن برنامج كينا قدوب كيسي سدحاد سوقاته وكو سوقاته موضوع أكو صابسنا ما بكو آدن شرحه على مدها ودويك دا وضيال أما وضيال هدي أن تاس كدب أنا جودا قاله أصيق طلع رجع فعلوه نحور كين نحوها وقدوب كنا حمبارسين هاي دب عن واحد خبال أه وهبون إلا فهم سنادو سدي أن قدوب ما ن سدي أن درس كن درس كوري أنا كسر شرحني قيمة هاي على مدو كفديين oo ahayd furaha nabadgelyada wadooyinka inay ahaayeen ayaan qodobkan saddexaadna ku soo qaadan doonaa calaamadihii sharaxoodii oo qaybihii kala duwanaa ee calaamaduhu kala baxayeen ayaa labada qaybood ahaa qaybtii jiiftay iyo qaybtii sare joogtay calaamadaha wadooyinku qayb laba qaybood bay u kala baxaan daawadayaal ama wadayaal labada qaybood oo kala ah calaamadaha jiifa iyo calaamadaha sare jooga calaamadaha jiifa sidaan horeba u soo sheegay waa calaamadaha wadooyinka inta rinji la qaato iyo burush ama lagu buufiyo oo wadooyinka lagu xardho meelo kala duwan oo baahi loo qoyn oo baahi looga qabo oo midabkooduna kala duwanaan karo halka calaamadaha sare jooga ay yihiin calaamadaha wadooyinka hareerada laga qotomiyo hadaba daawadeelmoodeel inagu dib u dhigan doono calaamadaha jiifa ee wadooyinka lagu nashqadeeyo ama loo yaqaan calaamadaha jiifa waxa aan soo qadimi doonaa oo aan halkan soo hormarin doonaa calaamadaha wadooyinka la qotomiyo oo aan maanta sharaxooda qayb ka mid ah أما قاب سمي سكودة أن جود هان شرح كبحين دونه يدو أن قيب قيب إن شاء الله برنامجنا ده حيجة أما دروس تن دروس تحيجة أتكلم بوجن دونتان أي أن جود هان شرح على مدها ودوين كلو قطميو قيب تها ودوين على مدها سر جوج الله يقال أن ما تعرف سوق عذن دولا هات بدا وضي على موضيال على مدها ودوين كلو قطميو الله يقال على مدها سر جوجا ترى أها وأكو واحد لابسنا على مدها ودوين أو قيب فر بدن ككوبن oo hadii la isla soo koobo anaka lagu soo koobi kareen laakiin aynu tartiib tartiib uga bogan doono balse maanta guud ahaan aynu isfahamsiino calaamadaha sare joogay wadooyinka la qotomiya qaabsamay iskooda iyo nidaamkooda iyo nashqadoodu waa noocee hadaba daawadeel ama wadayaal calaamadaha wadooyinka la qotomiya loo yaqaan calaamadaha sare jooga marka laga hadlayo qaabka muuqaalka samay iskooda saddex qaybood bay u kala baxaan saddexda qaybood oo kala ah calaamada saddex gees ah oo habka samayskoodu saddex gees yahay hareeraha cas saddexda cad qoraallo madmadowna ku wata iyo calaamado goobaaban oo casaan iyo buluugba leh laakiin goobada ka siman oo iyaguna qoraalladoodii wata iyo calaamada afar gees ah allahuma salli calaa sayidina maxamed oo iyaguna midabo kala duwan leh balse qaab samayskoodu afar gees yahay saddexdaa nooc ayaa muuqaalka calaamadaha wadooyinka la qotomiyo ee calaamadaha sare jooga loo yaqaanaa ay u kala baxaan waa saddex gees goobo iyo afar gees balse marka macnahooda la gudagalo ee sharaxooda la bixinayo la sharaxayo afar macne ayay bixin doonaan macnahaas afraad oo ka soo baxaya calaamadaha goobada ahaa ayaa laba nooc noqon doona halka qaabsamayska goobada ay goobada goobaabada ka siman yihiin ayay balse midabka ku kala tegi doonaan qaab buluuga iyo qaab casaan ah qolo buluug rinji cas leh iyo qolo rinji madow rinji buluug ah wadata labadaa qaybood baa macno kala gooniya samayn doonaa sidaas ayay afar macno ku bixin doonaan oo calaamadii saddex geeska ahaa macnay bixin doonaan calaamadii goobaabnaa ee cascasaa macno gaaray bixin doonaan calaamadii buluug ee goobaabnaana macno gaaray bixin doonaan halka calaamadii afar geeska ahaana iyaguna sharax iyo macno gaara bixin doonaan afar macne ayay iyaguna saa ku samaynayaan taas oo run ahaan aad kaga bogan doontaan muuqaalka iyo sharaxa sawirada aad halkan ku daawan doontaan iyo sharaxa isbarbar socda oo aad kaga bogan doontaan darsigan qodobkan saddexaad macnihiisa
قاب سميسك على مدها ودوين كل قطبيو اللي يقن على مدها سري جوجا هي معناها شرح واحد معناين يان إسن دروس تحكتنا إن شاء الله عاد قيب أدوسي أركي دونتان مد لوسي شرح دونه قيب كستسي جار الله شرح دونه دي الله مركز ده وضي لما ضي لما حد يكون سوى دوينية إن مقالة ده يصور ده هكذا عاد كدعوان دونتان وإن شاء الله عن رجالي نتكبوجن دونتان وشرح يفنى وبر بر صعده سيدا يوك فائدة يسحبون. بسم الله الرحمن الرحيم ده وضي لما وضي لما سيدا عاد كو أركي استان نصور كان muqaalka sawirkan oo ay ku yeelan calaamadaha wadooyinka noqotoniyo ee loo yaqaan calaamadaha sare jooga oo halkan aad sharaxooda kaga bogan doontaan qaybaha qaabka samayskooda iyo inta nooc ay u kala baxaan iyo waxa ay kala macneeyaan oo fura u noqon doona guud ahaan sharaxa guud ee calaamadaha wadooyinka noqotoniyo oo barnaamijka xiga aynu iyagana qayb ugu soo qaadan doono sharaxooda sida aad ku arkaysaan muqaalka sawirkan qaybta u sareysa ee calaamadaha halkan aad ku arkaysaan waa calaamada samayskoodu yahay saddex gees oo hareeraha cas dhexda cad muqaalo sawir ah oo madmadow ku wata halka qaybta ku xigta ee ka hooseysa ay tahay calaamado goobaaban oo qaabka samayskoodu gooban yahay oo cascas xabad cadina la socoto mid cadi kuwaasoo hareeraha cas iyaguna dhexda cad iyaguna sidoo kale muuqaalo ku wata qoraalla hadday tahay haday sawirtahayba waxaa ku xiga oo ka hooseeya iyaguna isla calaamado kale oo qaabka samayskoodu gooban yahay oo goobaaban balse iyagu buluug ah oo ka midabka kaga duwan balse labada qaybood ee calaamadahan goobaaban waxay ka simeyn qaabka samayska goobada waxaa u dambeeya qaybta saddexaad calaamadaha afar geeska ah oo qaabka samayskoodu afar gees yahay saddexda qaybood ayay marka samayska laga hadlayo habka ay calaamadaha wadooyinka noqotoniyo guud ahaan ee wadooyinka hareerahooda lagu qotomiyo ee loo yaqaan calaamadaha sare jooga guud ahaan saddexda qaybood bay u kala baxaan marka qaabka samayskooda laga hadlayo habka ay u yaalaan waa qaybta hore ee sare oo calaamada saddex gees ah iyo qaybtan dhexe oo labadan qaybood calaamadahan goobaaban ee goobada ka siman ee casaanka iyo buluugga leh iyo qaybta hoose oo calaamadaha afar geeska ah marka intaa laga yimaado qaabka samayskooda ee la macneynayo ee la gudagalo macnaha sharax ay bixin doonaan ayay u kala bixi doonaan afar qaybood oo afar macne ay samayn doonaan taas oo macnaha afraad ka soo baxayo calaamadahan dhexe ee goobaaban ee casaanka iyo buluugga leh ee ka siman qaab samayska ayaa ku kala tegi doona nidaamka sharaxa macnahooda waxa ay kala macneynayaan ayay ku kala tegi doonaan haddaba daawadayaal ama wadayaal haddii aan qayb kasta waxa ay macneynayso sharaxooda gudagalo oo aan afarta qaybood ee afarta macnay bixin doonaan soo kala sharaxo insha allahu qaybta u sareysa ee calaamadaha saddex geeska ah waa calaamadaha khatarta ka diga dangerous signboard ayaa lanaa waa calaamado kaaga digaya khatar kugu soo fool leh waa calaamado qadim ah waxaa lagu sii taagaa meel wadooyinka halkay khatartu taallo ka sokaysa hadday yihiin wadooyinka magaalooyinka gudahoodana 50 mitir ayaa lasoo qadimaa oo halka ay khatartu taallo meel ka sokaysa la sii dhigaa oo lagu sii qotomiyaa hadday magaalo dibaddee tahayna wadooyinka magaalooyinka ka baxsan 150 mitir ama 150 tallaabo meel ka sokaysa halka ay khatartu taala lagu sii qotomiyaa taas oo ujeedadeeda ama macnaheeduna yahay si ay uga sii taxadiraan wadayaashu khatarta kusoo fool leh ee looga sii digayo dangerous signboard calaamadihii khatarta ah khatarta ka digayay baa laydhaa haddaynu hoos u dhaadhacno calaamadaha goobaaban labadii qaybood ee calaamadaha goobada ka sinaa qaybta sare ee cascas waa calaamadaha wax mamnuuca interdiction signboard waxa ay ka mamnuucaan wadayaasha in ay falaan oo ay ka falaan wadooyinka guudkooda falalka qaarkood oo waa mamnuuc inay falalkaas sameeyaan inay laga taxadiro oo laga waantoobaana waa laga maarmaan falalka laga mamnuucayo ay wadayaashu ka taxadiraan calaamadaha mamnuuca ah ayaa laydhaa interdiction signboard halka kuwa ka hooseeya ee goobaaban ay qaabka samaysi ka siman yihiin balse ay midabka ku kala duwan yihiin ee iyagu buluugga ah waxa loo yaqaan ama waxa lagu tilmaamaa calaamadaha amarka ama khasabka compulsory signboard waa calaamado ku amra wadayaasha in ay fuliyaan oo ay u hoggaansamaan amarada lagu amrayo
oo khasab ku ah taas oo laga maamulay tahay inay wadayaashu u hoggaansamaan amradaasi halka ugu dambeyn calaamadaha u hooseeya ee afar geeska ah ee kalarka ama midabkooda buluuga yahayna ay yihiin calaamadaha wargelinta information signboard waa calaamado wuxuu ku wargeliya wadayaasha waxaas oo noqon kara wax ay u baahan yihiin ama ay noqon karto waxaanay baahi markaa u qabin waxa la yiraahdaa calaamadaha kaliya ee wadayaashu u madax bannaan yihiin ku dhaqankooda oo hadday markaa baahi u qabeenna de ay ku leexan karaan oo ay ka faa'iideysan karaan waxaa lagu wargeliyay haddii aanay baahi u qabinna ay iska barbarmari karaan halka inta kale saddexda nooc ee calaamadaha ka sarreeya kuwa amarka ah ee goobanay buluuga ah amarkooda in la fuliyo ay laga maarmaan tahay kuwa ka sarreeya cascase goobaaban ee mamnuuca ahna dabcan falalka la mamnuucayo in laga taxadira oo laga waantooba ay laga maarmaan tahay calaamadaha u sarreeya saddex geeska ah ee khatarta ka sii digana haddii dabcan khatarta laga digayo in laga sii taxadira ay waajib tahay ama laga maarmaan tahay haddaba daawadayaal ama wadayaal calaamadaha saddex geeska ah ee khatarta ka digay u sarreeya waxay nadu waa calaamada qadim ah oo lasoo qadimo halka calaamadahan goobaaban ee cascas ee mamnuuca ah iyo kuwan buluuga ah ee goobaaban ee amarka ah iyaga lagu taago goobta ay ka bilaabmayaan sharci shuruucdoodu sida calaamadaha mamnuuca ah halka wadada amarka sharcigan wax mamnuucaya ka bilaabmaya afkeeda horaa lagu taagaa calaamadaha khasabka ah ee amarka ahna halka amarku ka bilaabmayo afkiisa horaa lagu taagaa balse calaamadahan hoose ee afar geeska ah ee calaamadaha wargelinta ah information signboard ayaa iyagu sidii kuwii mamnuuc ah kuwii khatarta oo kale qadin ah oo waxaa lasii dhigaa konton tallaabo meel ka horeysa halka waxaa lagugu wargelinayaa uu jiro ama 150 tallaabo magaalooyinka wadooyinka baxsan halka waxaan warbixinta lagugu siinayaa ay ku taalo si looga faa'iideysto jaanis loogu sii leexan karo loo helo haddaba guud ahaan ama isku geyn daawadayaal ama wadayaal aniga oo calaamadahan innaga oo kaga bogan doona qayb qayb afarta qaybood qayb kasta oo tiradeeda tirooyin 30 ilaa 40 gaaraya ilaa 20 mid walba ay leedahay aynu qayb qayb soo qaadan doono mid midna u sharixi doono insha allahu balse hordhac ahaan aan kaga faa'iideysano oo aan tusaale ahaan calaamadahan aan afarta qaybood ee kala duwan ee afarta macno kala bixiyey ee calaamadaha wadooyinka luqotumiyo ee loo yaqaan calaamadaha sare jooga aan tusaale ahaan halka sharaxooda ka bixiyo aniga oo ka bilaabi doona insha allahu bidix mar walba qayb kasta bidixeeda ka bilaabi doona midigna ku dhammayn doona calaamadaha u sareeya ee khatarta ka diga waxa usoo horeysa oo dhinaca bidix soo xigta khatar wado gaadiidku ku siliteeyo oo uu ku siibsiiban karaa kugu soo dhow ee taxadirkaaga badi khatar wado tareenku uu ka gudbo wadooyinka oo leh birtii dheereed ee marna la dhaadhicinayay marna la qaadayay geerkaay ayaa kugu soo dhow ee taxadirkaaga badi khatar wado buur dhagaxaani kasoo daadanayso ood markasta wadada ugu iman karto dhagaxaan taalla kugu soo dhow ee taxadirkaaga badi taas oo guud ahaan khatarta calaamadaha khatarta taxadirkaaga badida macnaheedu uu noqonayo maalmaalkaaga iyo caqligaaga fayow shadaysii oo foojignaantaada badi xawaarahaagana wax kasoo dhin halka calaamadaha mamnuuca ah qaybta u sokeysay bidixda ahay tahay mamnuuc wadada aada socoto laguma soo kala noqon karo oo wado toos la soconayo mamnuuc lixdan wax ka badan laguma socon karo halka calaamada cad ee madowga lagu qalindaaray lixdan ka madowna ku qoran tahay ay tahay calaamad mamnuuc dhaaf ah oo sharcigii wax mamnuucayay inaanad lixdan wax ka badan ku socon kugu kaa mamnuucayay lixdan ka wax ka badan markaa inaad u fasaxan tahay ood lixdan iyo wixii ka badanba aada ku socon kartay muujinayso calaamadaha amarka ah ee buluuga ah ee goobaaban ee ka hooseeya waxaa soo usoo sokeysa bidix ahaan calaamada amar 30 iyo wax ka badan ku soco wax lagugu amraya xawaarahagu inuu 30 iyo wixii ka sarreeya ahaado halka calaamada ku xigta ay tahay amar la u raaca wadada oo umar dhinaca fallaadhu ay ujeedo ee midigta iyadana sidoo kale calaamada qalinka cas lagu daaray ayaa ah amarkii inaad 30 iyo wax ka badan ku socoto ku amranayd ay kaa fasaxayso ood markana madax bannaan tahay inaad waxa doonto ku socoto ugu dambeyn calaamadaha hoose ee wargelinta waxaa usoo sokeysa bidix ahaan waxaa kugu soo dhow wado waneway ah ee la soco waxaa ku xigta calaamad ah waxaa kugu soo dhow goob hospital ah oo dhakhtar ah
aad u baahnayd ee la socdo waxa ku soo dhaw goob parkina ku soo dhaw baawta lagu parking gareysto oo qaybti lacagta lagu galayay lagu ridayay qeyna daasada yar lacagta ee la socdo marka daawadeena mudheer guud ahaan inagoo barnaamijkan barnaamijka xiga kaga faa'iideysan doona calaamadaha wadooyinka la qotomiyo qaybna u soo qaadan doona soona horumarin doona calaamadaha qaybta hore ee calaamadaha sare jooga calaamadaha khatarta ee u sareeya ayaan insha allahu barnaamijkeena intaas kusoo koobaya qaybta sharaxa daawadayaal amoodayaal waxaan filayaa in aad si weyn oo hufan uga bogateen oo uga faa'iideysateen muuqaaladii iyo sharaxii isbarbar socday ee ka turjumayay qodobkan barnaamijka qodobkii saddexaad gaar ahaan qaybta sharaxa calaamadaha wadooyinka la qotomiyo ee loo yaqaan calaamadaha sare jooga oo aad ku barateen ama ku aragteen qaabsamayskooda nashqadoodu asay u samaysan tahay saddex qaybood ka kooban yihiin marka sharaxooda la gudagalana inay afar macne samaynayaan afartaa macnena tartiib tartiib aad duruustan durus xigta ugaga faa'iideysan doontaan haddaba daawadeel amoodeel anigoo barnaamijkeena qodobkiisa saddexaad intaa kusoo koobaya waxa aan idinkaga tegayaa tan iyo intaynu barnaamij noocan oo kale dib ugu kulmi doonno hadduu eebaha awooda lehi raalli ka noqdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat والسلام عليكم